madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta booqasho ku tagay madaarka caalamiga ah ee Ciigaan International Airport waxa uuna u koorgalay habsami u socodka iyo hawlaha halkaasii ka socday waxa uuna mid u galay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay madaarka caalamiga ah ee caasimadda Hargeysa wuxuuna madaxweynuhu warbixin kala duwan ka dhageystay hawlwadeenada iyo mas'uuliyiinta sarsare ee hay'adda duulista iyo madaarada waxaana ay warbixiyeen waxyaabaha ay soo kordhiyeen iyo guulaha ay gaadheen duuliye sare Cabdi Maxamed Radal ayaa si qoto dheer uga hadlay waxa uu qabsomay waxa uuna yiri inaad na eegto taxi weygii magaranaysaa cusba ee la sameeyey airportku taxi weyga hadday diyaaradda ku jabto inay diyaarad dambeba soo degin markaa 7 sanood malaasaas uu ahaa calaamadaha muuqdayna markii dhaweyta soo eegnayna ee xitaa ku tilmaamayna weligeed looma samayn waxa kale madaxweyne ku sheegayaa maanta airportka Somaliland haday noqoto air traffic controller haday noqoto marshaller haday noqoto firefighter haday noqoto IAS aeronautical information publication innamada qabtaa waa innama Soomaaliland innamada air traffic controller keenu waa niman ka soo graduate garoobay Ethiopia laakiinse license-ka waxaan ku siinay civil aviation keenasi ugu dambeynba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasii ka jeediyay hadal isugu jira hambalyeyn mahadnaq bogaadin dhirigelin waxaanu yiri taa waxay la tahay Soomaaliland ugu badiyay diyaaradaha afartan siyaara afartan sanood kaptan diyaaradaha ahaa ee ila 7737 kii haduu maamulkiisa hayo inta ay ka badan baa laga soo yaxay dadka cid kaaga qowad maanta diyaarad lama hayda ka ilaa 66kii wax ku duulay Fokker iyo face count iyo boogi go'no olbale oo inta airport iyo aqoon lahaa ummadu maanta waxay ka soo saaray xal badan uga tagto dad badan tababarto siyaalo badan oo kala duwan sharciyada garoonka muxuu yahay inta aad qabateen waa ku maatsantay dadaal badan kale oo la kasbeeyaa